sheekada xiisaha leh ee baraha bulshada iyo meel walbaba maaragtay ee la iskula wadaagayo aadka loo hadalhayo adduunka dacladiisa oo aanu doonayno in soomaalida aan la wadaagno ayaa waxay tahay kadib markii lamaane ukrain u dhashay oo u diyaar garoobay inay aqal galaan isla bishan julaay hadda aynu ku jirno ayaa waxa ay diyaarsadeen gebi ahaanba wixii marka aroos loogu diyaar garoobi lahaa ee gurigoodii ayay diyaarsadeen ayagaa isdiyaariyey wax walba oo marka arooskaasi guriga uu u baahnaa ayaa lasoo dhigay gurigooda ballantuna waxay ahayd in isla bishan julaay arooska uu dhaco gurigaana ay ku aqal garaan hase yeeshee marka la gaaray julaay 14-keedii ayaa wax walba isbedelay kadib markii ciidanka ruushka meel u dhow xaafadoodu uu soo weeraray gantaalo aada u awood badanna ay ku garaaceen taasoo sababtay in guriga ay degan yihiin ama ay degi rabeen oo ay ku aqal geli rabeen burbur xoogan uu soo gaaro sida sawirka haddaad ka aragtaan kadibna waxaa dhacday maalmo kadib inay dib ugu soo laabteen gurigii la burburiyey oo gantaaladu ay ku dhaceen oo burburay balse markii horena loo diyaariyey gurigaasi in lagu aqal galo ayay dib ugu soo laabteen iyagoo oo wata sawirqaadihii sawiraanta arooskoodii ka qaadi lahaa isla goobtii ayayna sawir ku galeen waxaa kuu muuqda waxay tahay joodarigii iyo sariitii gadaal ayay kaaga muuqdaan meesha ayay taagan tahay haddana waxay aada arkaysaa sawir iyadoo fadhida isla markaana ubax gacanta ku sidata hoos dhanna burburkii guriga kaaga muuqdo qeybtan kale waxaad arkaysaa waxaa ka muuqata in qolkii jiifka uu yahay burburka ka muuqdana waa dareemi kartaa waxayna markaa ay dirayaan fariin ah inaysan baqaynin ilaa iyo ay dhintaan nolosha dagaalkana ay diyaar u yihiin inay la qabsadaan taasaa marka waxay keentay marka sawiradan ay soo shacbaxeen in adduunka dacladiisoo dhan laga yaabo dadkii ay ka falceliyaan weliba siyaabo kala duwan looga falceliyo.